بسم الله الرحمن الرحيم كرنتو عن او ناكسن داو ديال لغيستيال كسو دوادا برامش كا كرنكا تضباتكا او حلقانو كلا لسعطان تضباتكا برامش كا انو حاينو كفلان غير نامد كمدا موضوع عيدا اما دعدوين كمهيم كا اي دل كتاقن ان بلشد الصوماليات اي كهلان معلومات ديريا تضباتكا وحاينو دونينا برامش كا انو كفلان غير نامان واحد الله موضوع عافيس وعاد سيداد لسعطين مدوين كلا سودا في سوين وغدح مغضي أما وغدح تاقنا بلشدة الصوماليات مال والبواي تشوغان تضبعت كان برنامج كينا وضوع عاصا يو أهاندونا يدو برنامج كا وغلق يبقل يو ولي حاشي أو أهين وليها برنامج كا عفيس كان مدى تيم كاسي يسيدو كلا الشيخ محمد إبراهيم كينياوي أو برنامج كا ديب وغصو بيردونا هدي ورب قدرو مرك كواد حرام عنك سوله ويا برنامج كا ولي حاشي ولي برنامج كا كنا كتضبعت كفو سوله وينيا وكاك ما تعلن يا مرتقاتي أبنك أغباشي أهلا ما سنتا بيسا تاكو يا بوهر واتاهي عاد بادو ما سنتا هاي الشيخ محمد واسوية نا إنو نوي مادو سيدا وكالا دودوينا حسو ماليات برنامج كا وحاي وقيا بقالي كران سيدا برنامج كا جوكتودو وحاي بادن عقادات كا تليفون لدا إياغ او عرفتودو دو كو أهدان سيدا ايو درين سنهين برنامج كان عفيس إي أهمية دو قبلشدو إلي هاينا لو داقدونا انت برنامج كو سعودو مركا لا يبان كسودو وينا يا ولي وحارب انا كو بلو بهرتا ولو لها عفيس سيدي كسو بلوضي محاس إذا كود لي عفس فايسر آذي يضو محسن طايف عفس وحن يود لي وحكا لما عهن لأنه سيد وقتها بوريالة يا نهاي أنا قنا أفرتي سنة ولا سوى دافي ودن كوردن أيام ورياش كنت بري مركب ما دامو عن ودن ملا شيء كهول قلنا وأنا دوية وران لحنا ودن كسفر مي يا وحن أجاني إن ودن كان إذا كتشرين إن ورياش وعي جلدة الأسميان بيكو أرك تاعي أيضا حرف دينا ما قنت هاي دقال كنا دف كنا دقال سكيا كسو كمان يعني مركز ما حنو جاني إنه وعي جلهم تلوب بعدين هاي هذا ما حن سنير محاك نجقل دم وحن نجقل دم وح كلي ودبلو جوا بكر إنهين إن بالهر تتشوي عفيس لعبوه ومدي إرجع أنا عفيس وكون نقضوا دف كلا نحكيه مركزنا لجوا عي جليه وناك مركز عفيس كأو متليه أما وكسعده مركز وحن نقول لي وح كلام معه أنا مركز هذا كنا وعي جلنا كدبنا ereygaasu oo yahay erey muhiim u ah iyo baahi xoogan loo qabo dadkiisa waa tahay marka sidee idinku ugu soo rogeysha marka inaad fikradda ka dib in barnaamijkii la bilaabo sidee isku bilowday wallahi waxaan ku bilaawnay horta dad yar yaa ku bilaawnay marka wariyashi tababarno yaa waxaan ku dari jirnay maalin aan cafis bal aan ka hadalno wariyuhu muxuu cafis ka qaban karaa wuxuu ka qaban karaa inuu qofkii cafiska dibkii loo geystay ama geystay oo program ka sameeyo wuxuu ka qaban karaa inuu horta wariyuhu laftirkiisa uu arko in mas'uuliyad ka saarantahay xafiinta iyo nabadii marka wuxuu si tartiib tartiib ku bilaawday meediyadana uu adeegsanay social media TV-yada iyo maareeynta ayaan u adeegsanay een ulajeed kanuna wuxuu ahaa in horta dadkii qaataan oo macnaha dadkii fahmaan horta in ereygaas laga wada hadli karo intaan la gaarinba iscafiska marka si tartiib tartiib ku socday 28 bishii lixaad 2019kii yaa waxaan u ilaabanay maalin leeyahay maalinta cafiska ummada Soomaaliya sida la socotana waxaa isugu soo baxay 14 magaalada isaga soo baxay konton kun qof ay soo baxday markaas waxaan ogaanay Soomaalidu inay aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin inay iscafiyaan laakiin aad booddu lagu dhex jiro oo qof walba doonayo inuu qalbigiisa u nadiifiyo walaalkiisa inkastoo arrin aad u adag tahay waayaaba aragno waxa kamid ah inaad isu keenteen dad wax kala tabanay oo doodo loo sameeyay dadkii soo fariisteen qof walba ciladihii waxyaabihii dhacay laga wada hadlay marka halkaas mis leedahay waxa ku fududaaday dadkii inay qaataan ama iscafintii ay gasho dadkii mase idin suura gashay barnaamijyadii ay keenteen inay ka dhalato in meelo badan dadkii ay saamaxaan absolutely waa ka dhalato waana hubnaaba inay ka dhalatay hadda aftaan aan kula hadlayo ogoraan 82 qof ayaa sugaya inaan programkooda kabar kareeyo oo maaragtay ka hadla dhibkii ayagu ama ay geysteen ama loo geystay diyaar u ah inay ka hadlaan waana isu geynay programyadooda aragtay dadka isu geynay waxaana u aragnaa inuu cafisku noocyo badan yahay nooc waxa waaye wacyigelintii xagga diinta nooc waxa waaye wacyigelintii xagga agwaaniinta ilaa agwaaniinta iyo culimada anagu dhuga fudmahay nuucna waa midkan ah dadka dhibka rasmiga u gaaray ama geystay
in ay helaan meel ay qalbigoodii ku nadiifiyaan daday la wadaagaan ummaday kala sheekaystaan dee qofka ugu wanaagsan oo lala sheekayn kara waa culimmada iyo wariyaasha iyo dadka maaragtay isleeyihiin warkaaga waa gudbin karaan ayay dadku saasi anaga noola soo xiriirayeen waana isu keenay waana caafimaad sababtu xitaa qofku wuxuu kuleeyahay marka anigu oo aan ka hadlay dhibkii la ii geystay oon cafiyey qofkii aniga laftirkayga ayaa caafimaad helay marka dadku ayagoo ayagii aa caafimaad raadinaya haddii marka laga hadlo soomaaliya dadka noocaas ma ku badan yihin mase kuwa badan su-aasha noocaas haddaa isweydiina faysalo waxaan kuu sheegaa inay boqolaal kun yihiin waayo dhibka nagu dhex dhacay aaba sida ahaaba waxaan iska cafinaynaana ma aha dhibka isu geysanaya dilkii keliya waxaan iska cafinaynaa culturka xun oon iskula jirnay intaasu sano waa isyasnaa dad isyasaanah qabiil dad macnaha walaalaheen aan ku tilmaanaa magacyo u bixinaa adan isku tilmaanaa gabar soomaaliyaan leeya ma guursanayo waayo waxa waaye halkaas ka soo jeedaa macnaha waxa ilaahay weynaa sameeyey annagoo muslim waxa ilaahay weynaa sameeyey dadka u sameeyey iyo dadka meeshuu ka dhaliyey ayaan ku faquuqnaa marka waxa waaye wax badanaa naga qaldan waxaas naga qaldan haddaana marka aanan jawi cafiisoon uga wada hadalno oon kusoo faqno aanaan abuurin way adkaanaysaa inaan hore uga socno maaragtay marka dadka qaar su-aalo badan iska weydiiyeen cafiska inkastoo cafis la fahmi karo magaciisa wuxuu u taagan yahay cidda la rabo marka ugu dambeysa inays cafiyaan iyay noqonaysa iyagu yaa ula jeeda cidda la rabo inay iscafiyaan waa ummadda soomaaliyeed waaye sidaad ogtihiinba qabiilaa la isku laayay mabda' diinadaa la isku laayay sidaad ogtihiin meeshu haddii kala qaybsanaasha ku badan tahay faysal kala qaybnaanta hadday ku badan tahay iscafiskuna waa looga baahan yahay siyaasadaa lagu kala qaybsamo qabyaaladaa dadka kala qaybsay xataa dadkii macnaha dadka hogaamin jira culummadii laftirkooda xataa cafis u baahan waxaa cafis u baahan abwaaniintii cafis u baahan wariyaashii cafis u baahan dadkii waxaad moodaaba dhaqan naloo bilaabay ah in nala kala kokobo dhexdeena lagu jiro la yidhaahdo adugu kaas lama hadli karti iyo kaas uma dhawaa kartid iyo kaas uma dhawaa kartid marka waxaan ku leeyahay cafiska waxa u baahan waa ummadda soomaaliyeed oo dhan anigaan laftirkayga kula hadlaaya waxa waaye dad badanoo wax iga taban karaa jira waxaa laga yaabaa inay wax iga tabanayaan dad for example qabiilka aad kasoo jeedo ilaa dadku qabiilaa lagu laymayaa marka qabiilkii marka waxaa laga rabaa inay fahmaan war qabiilaad matalaysa odayaasheedu fahmaan qabiilkan dhib u geysta inuu qabiilka u dhibka u geysta walaalihiisa ah intuu u tago cafis weydiisto qabiiladii iscafiyaan culummadii iscafiso siyaasiyiintii iscafiyaan markaas cafisku wuxuu kuu sahlayaa marka inaad wixii hore uga socoto kuu sahlaya marka hadaan straight kaaga jawaabo waa ummadda soomaaliyeed marka dhinaca dhaqanka aa ka fiirino iyo iscafiyiinta sida isu taabanaya soomaalida dabcan dhaqan ee leedahay lagu yaqaano dhaqanka wax wanaagsanna waa leeyahay meelo badan oo weakness uu ka leeyahay dadka dhalilaan uu leeyahay marka sidee isu taabanayaan cafis iyo soomaalida dhaqankiisa su-aalaad wanaagsan waa faysalo annaga waxaa nahay dad qab weyn soomaalidu qabka iyo wax yaroo jahli yuna hadduu ku darsoomana waxay keenaysaa qofkii inuusan ogolaanin in qof kale ka fiicaya waad aragtay ereyadaa isticmaalno ninkaan waa nin raga waa nin landheeraa anigaa kaa landheeraysan adaa kaa langaab ah anigaa libaaxa adugu maahid erey walba soomaalidu soo qabata asagaa qofkii kale ka fiican marka dhaqanka noocaasa marka haddii aad tiri maxaa see laysaga cafin karaa laakiin dhanka kalena cafisku wuxuu ku keenayaa qofka noocaasoo saas qabka u leh hadduu go-aan ku gaaro inuu qofkii ama cafiyo ama uu kasoo dego dabaqan koreeto kibirka ah saaraya hadduu kasoo dego qofkaas si rasmi u qaadanaya cafiskii marka labada dhinac waa u rooya marka heerkaas laandheeraha iyo laangaabka iyo waxaan ku gaarsiinay idaacado iyo gabayo iyo waad ogtahay waagi hore anaa gabayaha idaacado noo ahaa aan ku gaarsiinay oo qaadqaadnay oo ninka gabayga ah ninka dilo waa faanin jirnay waa ammaani jirnay libaaxa ninkaas wallahi intaasu qof usoo dilo waa nin libaaxa la dhihi jiray hadda laakiin haddii la yidhahdo ninku wallahi intaas qof uu cafiyey waa nin wanaagsan maaragtay annagii laftirkeena aniga adiga shaqada noo taallaa waxay tahay dadka inaan ku wacyigelino inaysan raganimadu ahayn inaad qof ama faquuqdo ama disho ee raganimada iyo dadnimadu tahay inaad qofkii ama cafiso ama u dabacdo ama qofka dhibaataysan aada u naxdo waa midda ugu muhiimsan oo annaga aan samayn karno marka haddiiba xumaantii aan halkaas gaarsiinay i think waxaan aaminsanayaan samaantiina dhaqan ahaan hoos u gaarsiin karno marka haddaan su-aashaada kaaga jawaabo dhaqankeenu waa noo saabaxaya inaan iscafino marka dhaqanka soomaalida laftigeeda haddii aan sii dabakacan arrintaas waxay leeyihiin dad hogaamiyaal u ah dhaqanka dadka hogaanka u ah dhaqanka arrintan
iyagu laftigooda ma isku daydeen inay qayb ka noqdaan waxyaabaha dhaqanka iyo cafiska taabanaya. Hadda sidoo kale sida aad sheegtay, mararka qaarkood in la faquuqo dad kale oo soomaali ah dhaqan ahaanna way u imaan kartaa dhaqankii qayb ka taha laftigeeda. Marka dadkii dhaqanka hogaaminaya arrintan ma gaarsiiseen si ay iyagoo qayb ugu noqdaan, iyaga laftigooda dhaqanka wax badan in la wada hadashiiyo, iscafiyaan, ma ka shaqeyseen? Waa ka shaqeynay, waana ka shaqeynaynaa. Ilaahay nu guuleeyo, annagoo culimmadeena waliba u kaashanayna. Dhaqankeenna waxa weeye odayaasha, odayaasha iyo waxaa la saleysiya qabyaaladda. Dhibaatada ugu weyn wadankeena ku dhacdana waa qabyaaladda, maahan qabiilka, waa qabyaaladda. In la isfaquuqo waa qabyaaladda. Waana dhaqanaan aaminay, iska aaminsanaha, annagoo weliba muslim sheeganayno, dhaqanaan aaminsanaha waay. Kaasaa wuxuu kalifay inaan dadkii faquuqno. Okay, marka taas inaan isla fahanno waay. Hadda sidaad ogtahay, 75% dadkeenna waa dad ayaga dhalinyaro ah, dhalinyaro ah. Hadda waxaan ogaaday marka inta barnaamijka cafiska aan wadnay, waxaan ogaanay dhalinyaradii inay xanaaqsan yihiin oo ay rabaan inay iyagu ay hogaankooda aakhirkii ay ku qabsadaan, maaragtay gacanta ku qabsadaan. Waayo waxay ku daaleen in wiil dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed qoral loo dhiibo la yiraahdo, wiil kaloo dhalinyaro ah Soomaaliyeed waa qabiil hebel ka soo jeeda, waxaa soo aamisiyey soo dil la yiraahdo, in laysu adeegsado dhalinyaradii oo dhalinyaradii ay noqdaan dadkii fulinaya dhibka, laakiin ayagu aysan ahayn dadkii dhibka abuuray. Macnaha dhalinyaradii god aysan garanaynin waxa ku ridaya, aa lagu sii ridaya ay arkeen. Hadda way ka kaceen marka dhalinyarada hadda aad ay u kacsiyin, duraa fiicane. Marka waxaad moodaa hadda laga sii gudbayo dhaqankii ahaa in odayaasha uu la dhegaysto oo maaragta markuu yidhaahdo reer hebel ku duula la dhegaysto. Toddoba sano markaan jiray yaa waan ka fakeraa, waxaan anigu ka cabsa jiray qabiil magaciisa markaa maga waxaasi waxday kasoo socdaa masoo dhow yihiin mukdiir rabaan sana yeer, toddoba sano weligay qabiilkaas waxba ima dhibin. Waxaa marka dib ka ogaaday war toddoba sano cunuga jire la necbeysiiyo, laga cabsiiyo, la qabiilkaas ka cabso. Markuu la 15 sano ama 20 sano gaaro, maxaad u malayn haddii qabiilka halkan kasoo duulo? Xataa su-aal ka keeni maayo, qoray u qaadanaya, wa iska celinaa. Macnaha waxa waaye culturekeenia waxaa nala barayaa cadowtinimo markaan yarnahay, yaa nala cabsina la gelin qabiil hebela saasa annagaa ka fiican, iyagu way xun yihiin, dhulkaa ay qaadanayaan, way ku dilayaan, dhibaata kugu geysanayaan, waa lagugu korinaa. Markaad kortana dee su-aal ka keeni mayso, hadhow dagaalkee lagu adeegsan. Marka waa muhiimadda ugu weyn cafiska hadii la rabo in la heshiiyo, waa in odayaasha iyo dhaqanka la dhexgalaa oo dib loogu laabtaa oo la yidhaahdaa annaga ma wadi karno dhaqanka noocaana, dhaqanka noocaana ma wadi karno. Waana wax kale, ani makaa yeelahay Soomaali, haddii midna ka yimid bad ku yimid, midna oo carab ahaa, midna geed fuushana oo qabiilada saasa ilaa dhowr kugu sheegsheegaya, maxaa ummaddan isku ekeysiyo, isku carafta ka dhigo, isku socodka ka dhigo, isku sida ka dhigo, isku sanka ka dhigo, isku diinta ka dhigay? Macnaha ma noo sheegeysa waa been? Macnaha beentana la ka daayay bas, anagu Soomaali aanahay dhulkeeni aan joognaa, adar yaa dhulkaan weynanka badan oo quruxda badan uwada noolaanaa waa su-aasha weydiiyey. Isla gudaheeda arrintan marka dhaqankii iyo laga soo tago, Soomaalida badanaa wax gaar isku diidan yihiin oo muuqda ma jiraan. Marka laga reebo waxyaabahan qabiilka ku saabsan oo dadka marka ama isku dilaan ama ay wax ku kala tabtaan oo badanaa muddo dheer ah soo jiray, oo marka aad fiiriseed dhaqankana qayb ka noqonayo meelaha dhaqanka lagu dhaliyo ka mid tahay. Marka qabaa'ilada Soomaaliyeed dib u heshiisiin ahaan ma u qaadan karaan cafis? Sideese lagu gaarsiin karaa? Waa u qaadan karaan, waxaan aaminsanahay absolute inay u qaadan karaan. Waaba waxaan aaminsanahay weyga keliya isugu soo laaban karaan inay tahay. Annagana waana la kala qaybiyey, waxaa aaminaadiyaa luntay. Haddii maanta hal qabiil inta ku dhiirado yidhaahdo waxaan codsanaynaa inaan qabiil hebel cafis weydiisano, qabiil hebelkaas uma diiday cafiska, ama shuur uma diiday. Haddii markaas la yidhahdo war hadda waa ka gudubna, intaas sana soo dirayna 100 sane qaladna waa samaynay, aan intay iscafina hore uga socona haddii qabiil noo bilaabo lay sameeyo sida dee dagaalka qabiil u bilaabay kuwii kalena ugu daydaana laysugu dayan, waa sida waanigi horeyba kuugu sheegaba. Marka qabyaaladdu waxaa looga gudbay, haddana waa looga gudbay runtii, xoogaa waa looga gudbayad moodaa qabyaaladda, oo hadda xoogaa waxaad moodaa inta hore inay ka fiican tahay. Aliis qof qabiilka dafti iskugu jiraya hadda uu yaraya baadiyaha, hadda ceelasha iyo dee weligeed iska jirta taasu muqdisho kale qabiil baad degan. Marka waxa waaye dhan walba waxa waaye waa arrin muhiim u ah in qabiiladu isku dayaan inay iscafiyaan. Way waa mahadsantaha weli barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan ku gudi jirnaa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan uga hadlaynaa cafis iyo iscafintu muhiimadu ay leedahay, hawsha ka socota xilligan
weli xaashi ayaa stuudiyaha nagula sugan oo ka mid ah dadka u ololeeya barnaamijkan cafis, kana mid ah saxafiyiinta soomaaliyeed ee dibadda ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in goor dhow nagu soo baro Sheekh Kenyawi oo barnaamijka marti noogu ahaa, laakiin aan rajaynayno inuu nagu soo biro. Daawadayaasha iyagoo dhinaca taleefanada ayaa u furan, waana soo wici karaan sida ay u dareensan yihiin barnaamijka cafis iyo aragtida ay ka qabaana. Aragtidooda bay nala soo wadaagi doonaan. Weli aan dib kugu soo laabto barnaamijku waa aragnaa hadda meeshuu gaara. Hadda tusaale ahaan Muqdisho oo kale, meesha meelaha ugu badan oo aad ka sameyseen ayuu kamid yahay, ayay kamid tahay caasimada. Markii dhowr barnaamij la sameeyey, maxaad kaaga soo laabtay oo aad dareenteen? Masa idii muuqatay iscafintu in doodaha meelaha lagu qabto ay noqdaan qeyb ka noqdaan gobollada dalka si loo gaarsiiyo? Gobolladana ma gaartiin weli? Gobollada waa gaarnay Faisal, waana u soconaa. Oo gobollada ayagaaba nala soo xiriiraya waxay leeyihiin noo imaada. Laba qabiilo for example baan dhowda heshiisay, waxay yidhahdeen intana soo waceen tiimkiina cafis noo imaada oo inaan saxfinaan rabnahay. Saddex meel actually nala ka wacay: dhuusmareeb, ceelafweyn meel la yidhaahdo, iyo marka. Saddexda meel nala ka wacay ahayd meelaha ay kusoo laalaatay, kusoo laalaatay. Marka waa tagnay, waana gaarsiinay. Su-aasha ah maxaan ka baranay, oo macnaha maxay tahay waxyaabaha ka baranay haddaan si daacada kugula hadlo, xataa tiimkeena waa iswarsanay, shaksiyanan isu bedelaysaa. Marka iscafintii iyo aad ka fikirto maskaxiyeen, aad uga fikirto dadkii la kulanto, aragto macaankeeda iyo quruxdeeda iyo siday u wanaagsan tahay. Hadda anigoon isogeyn markii xataa aan xaaskayga ismuranno, walaal iskaga cafi mogta ana adiga waxay spontan adu noqonaysa. Waxay laal hal iscafiyna Faisal oo maantan waxbaan jegsnadee balaa iscafina waatahay qofka hadduu iscafi ku yiraan waxaad ogaanaysa inuu shibow leeya waaye hadii waa ku cafiraa alaaba ku leeya. Marka waxa waaye qofku ka soo laabanaa dad muslimaan ahay waaye qaybtaas. Inta kadib waan kusoo laabanaynaa dhinaca taleefanada. Taleefanka ugu horeeya qadka soo galay, haddii daawadahaas u maqlaya. Halo, asalaamu calaykum Faisal Jimcaha wanaagsan. Waalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed baa u fahmay sawaacay London. Axmed soo dhow Faisal Jimcaha wanaagsan brother, adiga waa idin salaamaya. Wile xaaji waa idin salaamaya. Aad baad umahadsan tahay jimca wanaagsan Sheikh Maxamed Kenyawi ilaahay nagu soo biiriyo. Marka waxaan rabaa walaalka cafi, horta waa barnaamij fiican oo aada iyo aada u wanaagsan. Aniga hadda hadlay kasoo hadlay London Axmeda ool ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa cafiyey. Anigana waxaan rabaa in la cafiyo oo waxay dhegaystanaa dhan iyo cafiyaan. Qur-aanka cafi way fiican, laakiin waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo wili xaaji asagoo aada iyo aada u mahadsan. barnaamijka wada horta waa barnaamij aad iyo aada u wanaagsan, laakiin waxa waaye geedka waxaa la yidhi Faisal, haddii aan laga aana xidadada laga dhisin ma korayo. Marka weli waxaan rabaa xaaji asagoo aada iyo aada u mahadsan, waa nin aada iyo aada u dadaalayo, waa nin fiican, ilaahay ha ku garabbaro. Asagii Sheekh Kenyawi waa dad aada iyo aada u damiirka walaalnimo aad u jecel yihiin. Marka waxaan rabaa inay ku adkays oo ay usii beeriyaan gobollada. Gobollada waa meesha keliya ay ka qurantay oo dhibka ka jiro, oo qabaailka laysku dilayo, oo laysku dilayo beeraha siiba maaragtay meelaha beeraha iyo maaragtay meelaha oo maarata daaqsimanka laysku dilayo, waa inay aada iyo aada ugu dadaalaan. Aadan u maasiyaa Sheekh Kenyawina meeshan aada iyo aada uguma hambalyanaya. Maalinta waa iska ooyay oo isbitaalada Collins uu ku qabanayay cafi walaalka, waa iska ooynaya meeshan baan fadhiyey. Marka aadan adiga kugu mahadcelinaya Faisal Muuse Maxamed, waxaan garanaa rabaa meeshan in uu faa'iidaysto Faisal. Sanad guuradii 2020-aad ee warbaahinta 2020-aadkii January, aad iyo aad baan ayagana u mahambalyanayaa. Warbaahinta waa warbaahinta dadka dhul wax gaarsiiso. Welina iyo Sheekh Maxamed Kenyawina waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Faisal, adna aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya brother, sida mar kasta aad nagu soo fadhiisa annagoo joogno London. Dadki aan u baahannahay inaan wax ku tagno, aad iyo aadana kugu mahadcelinaya. Hawshaadana meeshaa taariikh baa ku qori doonta Faisal. Salaam baad umahadsan tahay Axmed oo London jooga oo kugu mahadcelinaynaa annagana. Aad baad umahadsan tahay. Hay weli soo dhow Axmed, dabca talooyin buu jeediyey, su-aalna waada ku socotay. Axmed wuxuu ka tarjumayaa dadka tirada badan ee aan maalin kasta la kulano. Wallaahi dadku way khayraysan yihiin, way jecel yihiin cafiska iyo inay iscafiyaan Soomaalida. Qof kastoo Soomaaliya waa agsi cafiya wuu jecel yahay.
dadka marka waxbaan ugu dhex jiro waxaas ugu dhex jiro aan isku dayay naariga adigu yeenan dadkeena meeliyada weliba inaan ka dhex saaro Ahmed laftigiisa wuxuu codsaday in la cafiyo isagana uu absolutely waa sax midda uu Ahmed ka dhawaajiyay waxay gobollada inaan gaarsiino gobollada waa gaarsiinay waana gaarsiinaynaa waxaa ka sii dara gobollada diasporada dadka London iyo Scandinavianka iyo meelaha qabyaalada laga karkariyo oo ugu xun maaha wadanka waa dibadda marka dibadda sababtaas London laba qof aan noo joogta tiim aan noo jooga wariyaal ah weliba caan ah gobol walba ee dibaddaana tiim aan noo jooga tiimkaas noo jooga markaan ku leeyahay wallaahi hadal nee cafis walaalow ka qayb galo ka qayb galaya halkaas uu joogta haa meeshiina ku qabta waa intaas macnaha waxa weeye wax ma aragtay anagu intaan structure sameynay mid walba meel u dirnayo ma aha mana awoodno marka gobolada gaarsiin doonaa waxaan gaarsiin doonaa dibadda gaarsiin doonaa diasporada dadka degan gaarsiin doonaa meel kasta oo anaga waxaan waa qeyladaan waay qeyladaan oo kale taa oo aan leenahay ummad soomaaliyeed ee wadada noo furan wadadan cabsi wata aad baad mahadsan tahay dhinaca taleefanada aan dib mar kale ugu laabto daawadaha qadka ku jira hadii uu maqlayo halo daawade hadii aad maqasho codkaaga saruqaad waa ku maqlaa Faisal Muuse adigoo ni salaama weli xaashi lagu soo biiri doono shirkiyaa laakiin salaanta meesha uu gudbinaya horta barnaamijka cafi walaalkan waa barnaamij aada u qiimo badan oo loo baahnaay waqtigiisa waxaan qabaa laba su-aal su-aasha koowaad maadaama aad booqateen xafiiska ra-iisul wasaaraha adi iyo sheekh Kenyawi makaa la hadasheen mucaaradka iyo asiga inay is-aasiyaan kale waxay tahay maadaama hadda maxaladaha isaga maamul goboleedyada iyo dowladda ay wax ka taagan tahay durdulolooyin dowladdana makaa la hadasheen in ay is-aasiyaan labada gobol galmudug iyo jubbaland iyo dowladda inay is-aasiyaan waayahay aad baad umahadsan tahay aad baan kugu mahad celinaynaa su-aashaada waa u gudbinaynaa haddii ilaahay wadmo daawado kale haddii uu jiro dhinaca telefoonada waaya daawadayaasha dib baa ugu soo laabanaynaa waxaan rabnaa kolle waxaan usoo biiray sheekh Kiyaawi waa u gudbi doonaa nala soo fariisanaya weli haya arrintan oo iscafinta mararka qaarkood ma loo baahan yahay inay iscafiyaan aniga waa aaminsanahay inay u baahan tahay inay dadka siyaasiyiinta iscafiyaan waxaa u baahan dadka siyaasiyiinta keliya maahan waxaa u baahan inay iscafiyaan siyaasiyiinta shacabka dhexdooda inay siyaasiyiinta iscafiyaan u baahan tahay waxaad moodaa kala qaybsanaantu inay wadanka ku baahsan tahay ma aha siyaasiyiinta keliya ummadda oo dhan yaa isqaniintay moogtaa marka ani waxaan qabaa iscafisku meel uusan soomaaliya looga baahnayn maanta inaysan jirin middaan mucaaradka iyo siyaasadda taas anigu expert umahay laakiin siyaasaddu in laysku cafin karo waa aaminsanah waa xasuusataa for example kenya yaan dhaweyd madaxweynihii kenya iyo ku-xigeenkiisii inay maaragtay si public ah isu cafiyeen ay u joojiyeen maaragtay buuqii ka dhex yaalay marka maxay isu cafiyeen aaminsanah waa aad baa mahadsan tahay waxaan ugu soo biiray sheekh maxamed ibraahim kenyawi sheekh maxamed oo kusoo dhaweyneyna aad baan kaaga mahad celinaynaa martiqaadkeena sidaad u aqbashay iyadoo la sugayo in barnaamijka aad qayb ka noqoto runtii mawduuceena guud wuxuu ahaa cafis iyo cafis walaalka barnaamijyadaas dadka siday u daransan yihiin ee siday u socdaan runtii dalka baa kusoo laabatay muddo dheer aad ka maqneed kadibna barnaamijkii cafi walaalka oo meelo kale haro aa ugu soo samaysay baad ku qabatay caasimadii toddobaadkii lasoo dhaafay bal horta markii ugu horreysay adigu xaggee kaasoo raacday cafi walaalka maxaa kugu dhaliyay goormeysa bilowday aada iyo aada baan runtii u dhowahay t v-ga qarankana aada baan runtii uga mahad celinayaa walaalkii weli xaashir sidoo kale aada baan u salaamayaa dadweynahana inta ay daawanaysa ay maqlaysa ay arkaysana aada baan runtii u salaamayaa cafi walaalka cafi walaalka horta kelimadaa kelimad soo jireena waaye aada iyo aada inta diinteenu bilaabatayba runtii waa ay socotay cid walbana way soo dhiirigelin jirtay qur-aanka iyo sunnadana aada baa runtii loogu dhiirigeliyey ani ahaan iyo maxamed ahaan te intii aan wax bartay waan fahamsanaa kelmadda cafiskuna waa waxaan kusoo ababnay runtii heer diini aan ka dhashay ilmaha markay yaryarihiin walaalaha waa la isqabanayaa dugsiga waa la isqabanayaa aabbaan ugu soo barbaariyey
cafiska isaga markii runtii Kenya intaan tagay aan wax bartay qixii kadibna haddana sidoo kale meeshii ayaan ka sii waday maxaa yeelay waxaan daa'iman arkayay dadka maadaama dhulkii uu ka qaxay meel la isku cafinaayo meel dadka lagu heshiisiinayo meel dadka la isugu keenaayo waxaan kaloo arkay dee markii aan ka qaxay dhulkii ee aan Kenya xataa kasii tegay Masar aan tegay dhibaatadu dhacday dhulka qurbaha dadku ku nool dhan dhib bay qabaan oo ay kala kulmaan deegaanada ayaan u dhaalanin marka dareen runtii ku jira dadka dibadda tegay oo dhan ayaa idilkood waxaan dareemay ana aan ka mid ah weliba khaasatan waxa sida gaarka aan u daa'iman u magacaabay qaamada ka mid ah qaamadu ay aad iyo aad noogu dhibaan qaamada haddii la waayana inaad meel ku tiirsan tahay meelna laguma tiirsanaan karo mar walba marka in dalkii hooyo iyo dadkii kala tagsanaa laysu keeno maxaa laysugu keeni karaa waa cafiska anoon inta imaanina imid Kenya Tanzania Uganda ayaan maray dadkii meeshii degana oo khilaafiya runtii ka dhex socda la ii sheegay waxaa isheer balmaad ku bilowdid iyagii markaan ku bilaabayna mirihii ayaan isla markiiba helay dad aad runtii u kala fogaa inay isugu soo dhawaadeen kelmadda markaan Ilaahay u baryay marka waxaa isheer waddankaagii balmaad la tagtid inta markaan imidna waxaan la kulmay runtii wiilkeenna walaalkeena wiil xaashii iyo tiimkiisa oo hore runtii uga sii waday iyagana sii horreeyay imaanshaha waddanka soo ma garan marka lama dhihi karo kelmaddan cafi walaalka ama cafis goormeed bilowdeen goormeed aasaastee lama dhihi karo wax soo jireena oo wax diinteena oo dhaqankeena qof walba looga baahan yahay qof walbana inuu u kaca loo baahan yahay cidna ayan goono u lahayn cidna aan lagu hadlayn karin laakiin ficil ahaan haddii dadkii loo dhexgalay loo sameeyey waa wax wanaagsan aad ma u taageeraa runtii barnaamijka walaalka waa mahadsan tahay hadaan kugu soo celiyo su-aal kale sidee is leedahay marka hadda dalkii sida muuqato dareenka cafis waa gaaray dadweynihii muqdisho markaa ku qabatay waa aragnay sidee marka is leedahay dalka dadka oo dhan ama gobollada oo dhan ama dalka soomaaliya oo dhan barnaamijkaas waa u baahan yahay sidaa sheegteen sidee lagu gaarsiin karaa ee ugu fudud horta firdi firdi in loo kaca wadar wadar in loo kaca koox koox in loo kaca waa wax muhiim ah dowladda xataa inay taageerto dadku waxay ku leeyihiin dowlad cafis aan dowlad ka soconin ayaan u baahannahay wax dhici karana maaha meelaha qaar lama tegi karo amni baa loo baahan yahay runtii dad gacanta wax ku haya maahin dhaqaalaan u baahannahay gaarsiin baan u baahannahay in dadkii la noo nidaamiya u baahannahay meelo ayna gaari karin in la gaarsiiya loo baahan yahay waxyaaba badan baa horta caqabada jira marka waxay ila tahay bulshada oo dhan inay horta iska kaalmaysato teeda kale qabaail baa jira oo ilaahay inaga yeelay shucuub iyo qabaail iyo waxyaabaha qabaailka looga faa'iidaysan kare kamid tahay waxyaabaha oo oday dhaqameedya looga faa'iidaysan kare kamid tahay ogaysyada looga faa'iidaysan kare kamid tahay ururada bulshada kala duwan looga faa'iidaysan kare kala tahay ayay kamid tahay marka waxay ila tahay dadku hal bay ugu eedeeyaan cafis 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 dadka isu keentay cafis baa tiri laakiin dadkii dakanay kala qaban saanay kala qaban seeli isu cafinaa dadkii wax laga haysta ilaahay dadku cafi dhahaya waa xabiib salaasu calayhi goortu dhahaya ma aha goor la heshiiyey isagii iyo asxaabtiisii baa magaaladii laga soo cayriyey oo la laayay oo xoolahoodii la dhacay haddana waxaa la leeyahay si dadkii ay isugu keentid oo wixii loo kala qaato laisu hor fariisto horta waa inaad cafisaa oo ilaahay aad u baridaa kadib oo shaawirhum fil amri wadahadal daa'iman iyo in wax laisu celiyo iyo wax waxaa ka horeeya in horta qalbiyada isfiirin karaan isu iman karaan wada fariisan karaan fa'fu canhum wastakfir lahum alyari marka waxaana ka shaqeyn karay ila tahay qeybaha bulshada oo dhan waa inaan dowlad keliya loo diinay arrinka waa tahay sheekh maxamed waa yaa kugu soo laabanaya weli haddaan dib kugu soo laabto ma ku muuqataa rajo ku saabsan hadii idinkii oo dhinacii saxfiyiintii iyo warbaahintii ka socda bulshada laisku keeno ee la wada hadashiiyo dhinaca kalena sheekh maxamed dadkii la hadlo arrintaas ma ku muuqataa inay noqon karto rajada ama dib heshiisiinta ugu weyn oo soomaaliya ka hirgasha aad aad umaadsan tahay shiikh waa soo dhaweynaya shiikheenna khayr allah siiyo horta waxaa jirta cafiskan iyo soo dhawaashaha iyo dib u heshiisiinta ummadda dhan u baahan sidaad ogtahana innagu waxaan nahay ummad muslima sidaad kaloo ogtahana ummadda oo dhan hadduu gaal yahay hadduu muslim yahay dhaqan walbaba weyn lagu wacyigeliyaa jira wax dadku maqlayaana jira waxay dhegaysanayaana jira waxay jecel yihiina jira
annaga dadkeenu culummada aadan dad diinta islaamka jecel maadaamaana aadan dhegaysanaa sababtaas taashiireed khayr allah siiya ee intaasu qof isugu soo baxa annaga marka shaqada noo taala maxay tahay wariyaha daama waxaa noo taal inaan dadkii gaarsiino wacyiga sheekha inaan gaarsiino for example waxaan dhegaysanaa abwaaniinta waxaad waad xasustaa qofku markuu xanuunsado ama dhibaato soo gaarto ama qur-aan u akhristaa ama qaara xataa gabayada iyo suugaanta isaga saara dhibaatada markaas qalbigooda ku jirto marka dadkeenu waxay u baahan yihiin dadka ay dhegaysanayaan in loo adeegsado oo lagu wacyigeliyo waxaa aan wadnaanay anaga iyo sheeku waa wacyigelinta waar oo lagu wacyigelinay marka i think waxaan u malaynayaa haddii la iskaashado oo qofba qofka kale kaashado ma ahan annaga iyo sheekha keliya ummaddu iskaashato sida sheekhu noo sheegay siyaasiyiintu garab galaan dadkooda wanaagsan in guul laga gaari karo laakiin dhaqan waxaa nagu dhex jira hadda faysalow ah haddii dadkii samaanta waday yaa waxaa laisku dayaya xataa in lugaha lagu dhego waayo cudurkii markii horeba na kala qaybiyey annagoo soomaali ah oo kala qaybiyey culummadii oo kala qaybiyey abwaaniintii oo wariyaashii kala qaybiyey oo qabyaaladii dhulka ku abuuray yaa weli nagu dhex jira taasna waxay u baahan tahay sidii wiilkii axmed hadeynta u sheegayay in salka laga jaro salka waxaan laga jarin na way adag taasi ku hirgasha marka hadda meel fiican inoo maraysaa ilaahay khayra siiyo sheekuna waaweli dadweynaha warkooda afiirano taleefanaha ku jira qadka taleefanka qadka ku jira haddii uu maqlayo soo dhaweynaya halow halo asalaamu calaykum walaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaagii halkaad naga soo wacday waa mahadsan tahay faysal muuse magacaygu waa maxamed xasan waxaan joogaa muqdisho gaar ahaan degmada waa beri magaalada muqdisho sheekh maxamed sheekh ibraahim kenyabi waa salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu weli xaashaxsana waa salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jimco wanaagsan aad baad mahadsan tahay soo dhowow faysalo waa la socdaa barnaamijka maasha allah muxaadaradii sheekh maxamed sheekh ibraahim oo ka qabtay studio conisna waan goobjoog baan u ahaa runtii taasi waxay muujinaysaa ummadda soomaaliyeed marka la yidhaahdo boqolkiiba 35 waa dhalinyaro dabcan meesha waxay yimidna 95% waxay ahaayeen dhalinyaro isku jira hablo iyo wiilal shanta soo hartay waa iska dad iska waaweyn laakiin waxaa caddaatay maanta dhalinyarada soomaaliyeed inay u baahan yihiin keliya wacyigelin dabcan waxa waxa isu geystay ama waxa dilaaya ama waxa wax qarxinayana waa dhalinyaro yani fikrad ka weyn yani ha wataan laakiin waxa qasamayna waa dhalinyaro dabcan waxaa iisoo baxday ka maxamed ahaan in dhalinyarada soomaaliyeed maanta keliya ay u baahan yihiin cid hagta laakiin aysan haysanin cid hagta runtii sheekh maxamed waan u madalinayaa safarkii uu soo galay iyo yani masugkil masr waa ognahay qaayar u degan yahay runtii jazaka allahu khayran yani miisaanka xasanaadkana allah ku saaro dabcan waxaan rabaa hal su-aal yani inaan weydiiyo iyo hal tala ah talada aan sheekh maxamed dhisana waxa waaye sheekh maxamed runtii barnaamijkan oo cafi walaalka waa soo tijaabisay mahiisana waad aragtay runtii waxaan ku dhihi lahaa ha ka seexanin yeesan basin inaad marti dhib haddana naqatay soomaali meel walba ay joogto qurbaha joogto dalha joogto yani waxba isu geysatay in horta barnaamijkaaga cafi walaalka aad sii wado waa yani waa galalaha teeda kale daraad waxaan arkayay mid kamid a xisbiyada mucaaradka inaad u tagtay oo weliba barnaamijkaaga tabliiqiga aad sii gaarsatay yani xisbiga uu hogaamiyay madaxweynihii hore soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud runtii xisbiyada siyaasadeedna waa rajeynayaa inaad saas laba saddex u tagto madaxda dowladdana aad u tagto aad oo ayagana tabliiqas aad gaarsiiso taasi waa talo su-aasha aan weydiinayo weli xaasha waxa waaye sheekh maxamed barnaamijkan waa keenay aadna hadda ka hor barnaamij cafi walaalka waad qabatay waa kula soconaa su-aalahaagiina waa fahnay dadweyne kale qadka ku jira iyagana si aan uga faa'ideyno waxyaabihii aad ka hadashana sheekha waa ku maqlayaa waa ka falcelinayaa daawadaha kale ee ku jira daawadaha kale ee qadka ku jira halow halow assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alahi wabarakaatu walaal soo dhowo magacaagii halkaa naga soo wacday faysal magacaygu waa ayuub cali abdudoon waxaan kasoo hadlayaa dalka jarmalka horta waxaan salaamayaa sheekh kenyawi allah noo daayo waa sheekeena aan wada jecelnahay oo run ahaantii naga oosiiyey anagoo joogno qurbaha ninka la yidhaahdo weli xaajina waa salaamayaa waa nin oo isagana kolley dadka dhibaatada qurbaha macnaha dee qurbaha joogo kaba hayo waxaan rabaa inaan laba arin aan ka hadlo oo ah
شيخ كيامي وحان اها شيخ كيامي انا واكو جعلن هاي ارنتان معناها تيبالك شيخ عفو والالقاء اه او ادنانتي معناها تيبالك شيخ امت الصوماليات تمير كودة يترين كودة اه دقاجيسي اذيقونا معناها تيبالك شيخ هذا كسل قارن اذا نجتقن وانا رجوكتي الا الصومالي غنس عفسو ارنتك لو حان لا يهي نكبيرا ولي حاجي اسيقاني أسيق يشي غمر والبق إن أي معناه أي ولا شقيان وما تسوى مالي تعيش ليان أنا جانا وحنا هو كلفة صحيح وطن كيمانو أنا جي يوم معناه تي بارك يشي أرجع الوطن كينا أو إبعتو إيه معناه تي قف أنا عقد أقبل وأنا جعلنا يا تي أرنت أنا كذا بيان شيق يقول حاجي هنا وطن كأول ما أنتونو أنا جو كفر أحسن أو عقد أنا قبل أو نعبسي أنا قبل وأنا إماه أنا هتو على إدمه شيء خلو نقوسي سكان يلعبون نقوسي مركز تنوجع لنا والله بيدي شيء ما هاي أيوب أو جرمال كجوجا قفص ده حال الرعيو سيان وجود بيو هالمر هلاو ده والله قد كجير هلاو هلاو هاولا البرامج كاتوس كجير تاسولو برامج كان أو عفوا ولا كان برنامج كل كتدرات كاتسوس وجرتها وكم غلنا ما عاجي هل كتجبت وحن جوا فيصل وقوي برجارس عن جوا يقو عليه وقوي برجارس جارس عن جوا أحمد الوالا لنا أحمد سلو وعنده وهاي برنامج كان شخصيا وهرت برنامج هذا في عمري Soomaali meere joogtana waan soo dhaweeyna sababtoo ah Soomaali waxay ku kala tagsan tahay waxa way cudur u dhaxayso haday marax tahay haday shacab tahay haday qabiilad ay tahay marka sheekinyo waxaan u sheegnaa inaan u sheegnaa ilaa min gobol ilaa min heer degme inuu gaaro oo barnaamijkaas uu ka daal ilaa Soomaali ay isku furanto way kala xirantay Soomaali marka sheekh arintaas aan kula talabixin lahaa inuu sameeyo sababtoo ah Soomaali هاي قف كلام على ليه قد كوجرة ويا قف كان فرصة دي أنسي نهلاو دولها قد كوجرة هلاو هلاو هاول على وكم غلا سودو ما عاجي هلك جوكتو بسم الله الرحمن الرحيم أنا ما عاجي حليرة ولا محمد أول لباح وحكاية سواء دنمارك وقال له أهول رنتي برامج كشيخ أولي ميد شيخ محمد إبراهيم إلهي خير فيو شرم عبد كياوي وبرامج الأول بيرتري لكن أنا قلت له سويت جدنا وحوي مقدشو أو مع ملعب غير ما حد شمالي رنتي ويكير كل شيء وحن سويت جدنا ملعب غير وين كرا الشمالي وسيد هرجيسة إيه قروة إيه كسماي وبيدامو ملعب غير وين وتجو كده بنا وجود بملك استوى الشمالي دي كنت هاي تدا ما عرفت جيجي جيجو كلا وانا دي رجلينا وانا سودو وينينا فيصل اي رجا كلا ماش فدير ولا حاشا فغانا سدو كلا ادو وما سنتين دي رجلينتا سبحان الله الناس سؤال كلا رجرت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله ربنا واي هاد بل ما سنت هاي وحو كبلاوي يا شيخ محمد رنتي محمد او وابر نغ سو ايوب او جرمال كنغ سو وعي اي دنماك اي غاريسا دك بدنا تلوين بي سو جيدناين سدا لو سي ودا كبرامج كان اي ربتان كود كو عادل هي بسم الله runtii kulli intan hadda soo hadashay ee inta kale waraaqaha emailada iyo twitterada ka soo hadlaayay ee inta kale runtii warkooda uu ka guuxay barnaamijkaas eelkeed waxaan wada muujinaysaa qalbi wanaagga ummada Soomaaliyeed ee inay kulligood diyaar u yihiin in qalbigooda ay bannaanka keenaan oo ay dhahaan waa ka xorownay kala qaybsanaantii ee kala fogaanshihii midnimadii qaranka ayaan u soo jeesanay aad baan markood idan kaga mahadcelinayaa barnaamijkan waa mid aan Ilaahay dartii u wadno runtii anaga awood ma lehin miskiinkan walaalkeena wax awood u leh ma leh anagu waxa xataa dawladdanan awood lahayn meesha la leeyahay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haddaad isuki haddaad nafaqayn lahayd oo aad bixin lahayd dhaqaale ku bixin lahayd inaad isukeentid aws iyo khazraj reer madiina isuma aadan keenteen laakiin waxa isu keenay waa ilaahay
runtii barnaamijkan aanu wadno dad badanna ay wadi doonaan nagu garabgeli doonaan waxaa la kaashanaynaa ilaahay sidaad ka dhawaajiseenna walaalkeena horeu u tegay gobollada qaar uuna wada gaari doonaa anoo ay qorshaysan tahay waqtiga hadduu ii saamaxa runtii wax walbaana waxaan ka hormarinayaa arrinka isaga ah anoo ogsoon inaan ilmo kasoo tegay xaas kasoo tegay runtii jaamacadda wili dhigtaa kasoo tegay haddana wax walba waxaan ka hormarin doonaa insha allahu tacaala arrinkan cafiska inuu wada gaaro dhammaan wadanka intii nabadee la gaari karo ilaahayna waxaa uga baryaya wadankeenoo dhan allah haynoo nabdeeyo dadkana runtii quluubtooda ilaahay haynoo soo dumo kuwii qaatee isku cafiyana runtii allah ka yeelo in badanna hadda waa arkay saag xataa markaan hadda gaariga hoteelka kasoo raacayay ilmo yar yar ayaa intay ugu soo ordeen ee u joojiyey daaqadii la furay kulligood waa 7 jir waa 8 jir 9 jir xataa maa ay wada dhunkanaya oo dhahay sheekh waa ku jecelnahay wallaahi waa 6 jir iyo 7 jir ay leeyihiin sheekh cafi walaalkaa aad baan u jeclaane ummadda gaarsiiyey wallaahi waa 6 jir iyo 7 jir uu ahaa darawalka markaan ayri cunugaaneeto meeshaa ku qiyaasaysaa wuxuu yidhi intaasaan ku qiyaasaa marka ummadda qalbigooda wanaagsan tahay qalbiyadan ilaahay faraha ku hayo ilaahay qalbiyada ummadda hayso waa mahadsan tahay cawilahay sorry absolutely waa run waa sax ilaahay kaaga siiyo sheekha horta cafiska aada horta u ballaaraya midda hadda ugu muhiimsan in aan maaragtay ka fakarno waxay tahay ummaddana u sheegno shaqadu aniga shiiqa keliya nooma taalo shaqadu waxay u taallaa qof walbo soomaaliya aniga marka waxaan jeclaan lahaa in marka hore laga bilaabo shaqsiyan qofku nafsiyan isagoo ka bilaabo oo uu yidhaahdo okay anigu waxbaan rabaa inaan cafiyo markaas oo maaragtay yimaado oo ummaddii la wadaago oo nala wadaago shiiqa la wadaago kulligay nala wadaago waxbaan rabaa inaan cafis weydiisto waxaan rabaa inaan qofka cafis weydiisto dhibaataa geystay waxaan doonayaa inaan iska saaro dhibaatada aan geystay oo nafiso ila waa nafisaad qofku markuu dhib geystay culummada u yimaado wariyaasha u yimaado banaanka uga soo baxa nala wadaago storigiisi wuxuu markaas hayo annagana aan u ogolaano in aan dadkii u gudbino waa jirtaa ilaa hadda dad buuxa waraasig saan kugu sheegay hore 82 qofay baraayeen inta qof oo rabta inaan brogramkooda kabargarayno laakiin hadda dhibaatada sii jirtaa waxay tahay lama kabargarayn karo kulligood waayo qof dilay oodan u haynin marka siyaasiyiinta loo baahanayo oo dadka maaratay madaxda loo baahanayo oo culummadii loo baahanayo waa markaas marka qofka inta yimaado yidhaahdo qofaan dilay waxaan doonayaa inaan cafis weydiisto see loo wajahay waa in sharci laga sameeyaa waayo annaga waxaan na saaran mas-uuliyad haddaan nahay wariyaasha oo waxay naga saarantaa qofkaas inaan dhibaata hadhu u imaanin asagii marka absolutely waxaa horta farxad xoog la noo ah annaga iyo sheekhaba waxaa farxad xoog la noo ah in maantay ilaahay kheyra ka siiya sheekha in maantay ummadda soomaaliyeed ay ku baraarugsan tahay barnaamijkan cafiska marka sidee marka u furfurnaayo gudaha dhib lagu galnaa dadkii haddana soo wacaya falcelintooda ama dadkii dibadaha kasoo hadlaya dhinacaa markaa fiiriso dadka gudaha jooga iyo dadka laftigooda waxbaa kala tabashaa jirta sidee dadkaas laysugu keeni karaa iscafintuna ay ku gaari kartaa horta xoogaa waxaa la yidhaahdaa sheekh haddaan qaldana ay qabo laakiin dadka dibadda jooga ayaba ku badan tahaba qabyaaladu dadka dibadda jooga yurubta horta anigu aan ku arkay aniga fikirkee ma baarin laakiin waxaan ku arkay xoogaa qabyaaladin xagga si fiican loogu buubuuniyo waayo dadkii wax kaloo laqabtaa ma jiraanba marka isu keeniddu way adkaan isu keeniddiina waxay u baahan tahay ummadda inay ayagu si culture ah maskixiyan isu bedelaan oo luqadaha qaada waxa lagu yihahdaa attitude change wax la yidhahdo oo ayagii maskixiyan isku bedelaan qaataan fikirkii fahmaan inay waxaanu shaqo aniga sheekh keliya noo taalla aysan ahayne ay tahay shaqo ummaddao dhan uwada taalla fahmaan waxaan haddii dibeshiin loo baahan yahay ama iscafin loo baahan yahay waa in qof walbaa ka qayb galaa saasaa laysugu keeni karaa si kaloo laysugu keeni karo anigu arki maayo waaya sheekh maxamed sideed marka waxyaabaha diiradda u baahan in la saaro si cafiskan u guuleysto ummadda dhan u qaadato maxaa ka mid a waa ku celceliya wasaaradda gaadiidka cerka iyo hawada sare iyo tii badda oo aan la hadlay waa u sheegay school police shalay aan joogay runtii saraakiishii waa u sheegay waana waxa daa'iman uu ilaahayna kala hadlo rasuulkiisa sallam ummaddana lagu guubaabiyo
shayga ugu horeeya aad ii dhegaysta dadyow aad ii dhegaysta in badan baynu fogaanay ilaahay ka fogaanay diintiisii ka fogaanay akhlaaqda rasuulka sal lay slam aanu ka fogaanay wixii isku kaay keeni lahaa aynu ka fogaanay aad ii dhegaysta dhegihiina fura laabteena duleeliya anigoo ogsoon in ay jiraan in yar oo runtii ana iga raali ahaadeene aan dhihi karo waa shayaatiinul insi aan dhihi karaayo oo hadhow commentiga intay bixiyaan hadalkan quruxda badanee qalbiga kasoo go-aya rogaya oo si xun u rogaya oo weliba gaalo u badan gaaladuna runtii ma jecla muslimiinta aan iska ilaalina dadka waxa xoogga la saarayo haddii la doonayo in la heshiisiiyo ummad laysu keeno ma aha lacag ma aha wax kale waa qalbiga weyaan qalbiga xoogaha la saaro maxaa yeelay quluubta waxa isu keeni kara waa ilaahay ilaahay halkuu isha ku hayana waa qalbiga weyaan haddii qalbigeena aan nadiifino xumaanoo dhan aynu ka saarno kan ilaalino waxa galaya iyo waxa ka baxaya iyo waxa uu kaydinayo wallaahi waanu guulaysanaynaa ee qof walba marka uu doonayo walaalkii inuu cafiyo halkaa xalay halkan ayaan joogay idaacaddan ayaan joogay adigu maadan joogin wiilkii wax duubayay ayaa wuxuu yiri waxbuu iga qabanayay wuxuu yiri wallaahi oo wiil iska dhalinyaro aan mutadayin ahayn wallaahi wuxuu yiri qof aan aad iyo aad isu dagaalsaneyn mar allaaliyo markii aad qalbiga tiri oo aad qalbiga soo qaaday ayaan qalbigaygii fiiriyey dhibka dhan meeshuu ka socday inuu qalbiga yahay ayaan gartay qalbigii baan ilaahay baryay yiri qalbigiiaan nadiifiyey isla markii waxaa igu soo dhacday waxa ugu horeeya oo aan rabay inaan cafiyo waa dadkii iigu cadowsanaa markii intaan wacay wuuba yaabayba kii aan wacay intaan wacay ayaa maaragtaa waxaa irwa cafi wallaahi wuu iska ooyay yiri labadoodii waa saa marka yaan wax kale la saarin ummad waxaa lagu ururin karaa laisugu keeni karaa waa qalbiga qalbigaasayto aynu maaragtaayay raxmadii naxariis gelino qalbigana dee wax lagu sifeyn kara waa taqaanaa waa un kitaabka ilaahay iyo diinta ilaahay iyo akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaa kadib wax walba way imanayaan maxaa yeelay ilaahay baa garabkeena galaya lacag baa iska imanayso awood baa imanayso ummaddii oo dhan bal wallaahi dal iyo iska dhaaf goboladee dal iyo dibada laisku xirmayaaye qalbiyada aynu hagaajino wayahay waa mahadsan tahay dhinaca gabagabadiiyaa joognaa weli xaash sheekh maxamedna runtii dhinaciisu barnaamijkii ka galay miidihii warbaahintii idinkana aqeyb ka tihiinna dhinacoodii ka wadaan marka idinkoo iskaashanaya marka ugu dambeysa rajada idin muuqato ee ku aadan barnaamijkan cafis muxuu yahay muxuuse noqonayaa xalka soomaalida u baahan tahay si cafis u qaada horta midda iskaashiga shiiqa waa isaragnay waana ka hadalnay shiiqa annagoo iyo isagoon xataa aanan isuquunan arkinan iskaashanayn waayo haddii cafiskii wanaagii qofna xaggaas ka wada qofna xaggaaskan ka wada horta iyadoon laysu imaanaa xataa la iskaashadaa ma ogtahay marka meesha annaga hadda aan u baahannahay inaan wejiga saarno waxa waaye in dad badan oo aniga shiiqa oo kale taleh dad badan oo wixi ka shaqeeya laba oo niyad isugu sheegay absolute waa runtiis waxa waaye waxa haddaysan niyad ku hayn anigu shiiq ma ahi laakiin waxa ijiidayo idraaf garaynayo ijiidayo waxaan dhibsaday dad soomaaliyeed ee dhaqan qaldan inta iska qaatay been isu sheegay qabyaalad yasmo la yidhaahdo ummaddii soomaaliyeed leenahaa waa adarikaas anigaa ka laandheeraysan karaa iga laangaabsan maaragtay qabyaaladda dhibka ay leedaha markaa arkaan waxaan go-aan ku qaatay war waxaan inaan wax ka qabanno waay waxaa inaan ka hadalno waay waxaa inaan ka hadalno si walbaan uga hadli karno marka waxa waaye qofka inuu gubto waay horta marka hore ood qalbiga ka gubato ood dareento xaqa inuu sax yahay oo aad daba gasho xaqii oodan ka harin taas waay mida qof kastana uga baahana waxaana kuu sheegaya aniga shiiqun is ogeyn xataa inaan wada shaqayno waayo waxa shiiqu wado iyo waxa anagu wadno waa isku cafis waa isku hawl waa ma ogtahay marka waxa weye in xataa taas laga dhex abuuro maaragtay shiiqa iyo weli in la yidhaahda oo mabahaba waa ummad soomaaliyeed oo midna shiiq yahay midna weriye yahay oo barnaamij cafisa wada ma ogtahay oo ummaddaas inays cafisaan ka shaqaynaya oo shiiqu soo hadda sheegayba ilmihiisii xaaskiisii reerkiisii kasoo tegay halkaanu halkaanu ma imaanin inuu maaragtay kaamirada ka hadlo
ee wax asaga daraad garaynaya diinta xaggeeda ilaahay ugu dhawaanay ayuu meesha u yimid. Marka waxa weeye wax kasta oo aan samaynayno haddaan dareen iyo shaqsinimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo iyo dadnimo aysan ku jirin xataa kama gudbaysid kuwa isku dayayna kula gooyaan. Marka xalka waxaa ku fasiraysaa in horta daacad laga noqdo. Daacad absolute xalku wuxuu yahay haddaadan daacad ka ahayn, daacad haddaadan ahayn rasuulkii sallallahu alayhi wasallam oo aan marnaba looga baqaynin in uurkiisu wax galaana la dhahaya qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillah rab alcaalamiina laa sharika, wax walba af iyo adan jiif iyo joog la qabanayo ilaahay dartii inay noqdo. Maxaa yeele insaanku wax ma gaarsiin karo, waxa wax gaarsiiya waa alle. Wamaa ramayta id ramayt walaakina allaha ramaa, markii aad tuureysay carada kufaarataa ku tuureysay ee haddana kumanaanka ruux indha tirtay markaad tuureysay waadun tuurtay, laakiin wixii tuuray oo si dhaba u gaarsiiya waa alle. ilaah baa horta cafiskaas qalbi walba gaarsiin kara iyo ilaahay ha gaarsiiyo. Teeda kale rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii lasoo saarayay wixii lagu doortay wallaahi inaanu ahayn ciddiisi iyo reerkiisi iyo hantidiisa waxay ahayd qalbiba ilaahay ku doortay. Qalbiyadoo dhan intuu ilaahay eegay insaanka ayaa wuxuu arkay qalbi muxamed qalbiga ugu fiican inuu yahay, risaaladiisa u doortay sallallahu calayhi wasallam. Kadib qalbigan keligii hawl ma wadi karaayo, se qalbiyo kale loo baahan yahay oo nadiif ah, maaha qalbi xun. Markaasaa ilaahay haddana saxaabadiisii ayuu u dooray. Laba walaala ayaa la kala dooranaya oo midna laga soo kaxeynaya baadiye oo maki iyo madiina inta la keeno ayaa rasuulku arkaya uu rumaynaya sallallahu calayhi wasallam. Kadib hasuu ku dhimana magaciisa saxaabi baa la dhahaa. Ka kalena waa taabici ee aan rasuulka arkan ee muminka ah ee baadiyaha ku haray. Maxaa laba walaala ilaahay u kala doortay, qalbigu ku kala doortay. Haddana markii uu dhashay sallallahu calayhi wasallam ee uu laba sano saddex sano jiray, Jibriil iyo Mikaa'iil oo labada malaayika ugu waaweyn uguna sharaf badana ayaa loo soo diray. Rasuulka baadiyuu ari ku raacay oo wiilbuu la socday, waa saddex jir weyn waay, laakiin weligeed ma maqasheen. Waa loo u dhididsanaa, kuleel baa hay, boor buu alaha, waa laga dhaqay jirka loo dhaqay ma maqasheen. Qalbiga waa inta la jeexay, inta la jeexay uurkiisa qalbiga inta laga soo bixiyey ayaa waxaa laga saaray xinjirta midoobeed. Kadib baa loo nadiifiyey. Ilaahay wuxuu jecel yahay waa qalbiga, maxaa waaye insaanku waa qalbi. Kadib baa loo xiray. Markii risaaladii ugu weyneed ee salaada ah, waa amaanada ugu weyn, waa udubdhexaadkii diinta, waa rugniga ugu horeeya arkaanta islaamka, ficliga ah aakhira camal la xisaabiyo, camalka ugu horeeya insaanka loo xisaabana salaada. Amaanadaas markii loo soo dhiibay oo weliba loo sii diyaarinayay inuu maka intuu ka tago madiine aado oo uu dowlad dhiso, ummad isu keeno, ummaddaa kala tagsan, diinta ku kala tagsan, qabaa'ilka ku kala tagsan, inuu isu keeno, maxaa la sameeyey? Haddana mar labaad baa kontan isagoo jiraa laabtiisii la jeexay, uurkiibaa xikm inta la dhaqay xikmad iyo iimaan qalbigii looga buuxin. Waxaasoo dhan diyaariska markuu yimidna wuxuu yidhi attaqwaa haahuna. Wuxuu kaloo yidhi ilaahay ma eegaya jismigeena, jirkeena iyo xoolihiina, wuxuu eegaya qalbiga iyo waxgala. Waxaasoo dhan marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa waxa ugu weyn ee qofka ugu muhiimsan inuu yahay qalbiga. Marka qalbiga in aada iyo aada loo ilaaliyo, qalbigaas hadduusan ahayn wax hirgalaya male, maxaa waxay waynu aragnay qalbiyadeena markuu Ibliiska xiray oo uu daxaleeyey, cushcush ku samaystay jirkii iyo xoolihii, waxba ma tarin. Ilaahayna xataa eeg, xataa arkidii aad arki lahayd wejiga ilaahay ee sare waa kala dhahaya kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa ilaahay aragtidii looga xijaabay, wanaaggii inay arkaan looga xijaabay dadka, waa qalbiyadoodiiba daxalaystay. Marka qalbiga aynu ilownay, wallaahi haddii qof walba isagoo gurigiisa jooga qalbiga uu sameeyo, qalbiga uu hagaajiyo, waxay ila tahay ummadda ilaahay barkee. Ilaahay halkuu eegayay ishii uu ku hayay ayaa loo hagaajiyey, wax walba way noo hagaagayaan. Xataa eeg maalinka qiyaame, marka la rabo janno in la galo, janno geli maayo ilaa qof qalbigiisa soo hagaajiyey. Maahane waa kala dhahaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimaada qalbi wanaagsan. Maahane xoolo iyo uwad wax ma anfacayaan. Marka waxaan dhahayaa aynu hagaajinno qalbigeenna, qalbiga in la hagaajiyeyna isu imaad uma baahna.
qof walba halka uu joogo dan iyo dibad qalbigiisa haduu hagaajiyo ilaahay uu baryo ilaahu qalbiga noo hagaaji oo waxa ku jira uu ka saara waxay ila tahay cafiskaas uu imanayaa meel walbana uu gaarayaa aad iyo aadna waa idin kaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo sida quruxda badan aad ii dhegaysateen gaar ahaana walaalkeena weli xaashi ee cabdiweli xasan xaashi aad iyo aadan ku salaamay aad baad umahadsan tahay sheekh maxamed ibraahim kinyawi iyo weli xaashi oo barnaamijka kulanka toddobaadka ila qayb gelayay sidoo kale waxaa mahad celinayaa daawadayaashii qadka telefoonka soo galay kuwa ay suurageleen iyo dadweynihii baraha bulshada iyo dhinaca raadiaha radio muqdisho nagala socday aad baan idinkugu mahadcelinaya barnaamijkeenii kulanka toddobaadka intaaba kusoo gabagabeynay aad baa umahadsan tahay sheekh maxamed aad baa umahadsan tahay weli aad baa umahadsan tahay barnaamijkeenii halkaabuu nagu egyahay toddobaadkan